xaqiiqadu waxa weeye xeerka hadii la ansixiyo de wixii umada danteed hayd baa laga taliyay hadii la iska indhatirana waxa weeye de waxaan u maraynaa qarnimada in la iska indhatiray dadkii shalay laga soo rogay buurta maanta waxa laga soo rogay waxa hayd uu xeerarka iyo doorashada ay saarka ay la qabto dalku doorasho galo xeerkii 27-ka cod ansixiyeen muxuu ugu jidow ugu saaraya waa waali iyo ila meereysay Soomaaliland u gelinayo laakiin mawduucan leebada gudi baa loo saaray dewa dabcan waxay u dhigantahay xaaladda dib loo abuurayo su'aashana waan qabaa sababta madaxweynuhu mudkurinta maalinta uu sameynaysaana aad duuduub aad u meel marisaan maalinta kale ee maxay ahayd qodob ay Soomaaliland oo dhan u dhigtaagayso laydii keenana aad leedii gudi baan u saarnay arintaa isweega su'aal guurtidu waxay door la xalle ku lahayeen muranada siyaasiga waxay qayb weyn ka qaataan mar walba dib u dhaca doorashooyinka وفي أب وابليكيشن عصر يوقع قبطر عيادة غدا دمانية ديت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيه أدي جيز جاسين تا أكو سورت جرين عيانا صومالي يقيمة جوك صوع الكرتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرن جوكتا يقوم بجوكتا قولها قورت دا سومال لانا يامانتا حيرك دورشوينك سومال لانا يساساركا وصاريد قدي صورنا قشتا haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinay ayaa waxa ka mid ah hadaladoodii sida tan waxaan u arkaa ila meereysa labaad inay tahay horta ninka saleeban ma ninka xeerkii baarlamaanka 27-ka codku ansixiyeen yiri gudi baan u saaraya ee marna roobka u dhigay ninkan wadanka u waalaya kowdi adeero waxaan leenahay ummada dhaaf saleebaano xeerkii 27-ka cod ansixiyeen muxuu gudi ugu saaraya waa waali iyo ila meereysa Soomaaliland uu gelinayo cimri dheer ma jiro dambe ansixi ansixi way dhamaatay subxaana rabbika de mawduuca gudi maanta mawduuc umadda aan dhigaha umadda aan ka farxin buu ahaa dhigaha shacabka uu aan dhawaaqaasi hawl dhamaatay la xaliyay bay ahayd waa hawl ay ka dhacday dhib iyo dhiig eedno aad loo galay solution iyo xalin laga gaaray baarlamaanku sii daayay iyaguna waxa guurtay in si hagaagsan u deesan bay ahayd laakiin mawduucan leebada gudi baa loo saaray dewa dabcan waxay u dhigantahay xaaladda dib loo abuurayo wadankuna uu isku bisil yahay dadku bislaaday shacabku bislaaday sicir barar baa jira dhibaatooyin baa jira colaado sokeeya jira mid qabiil oo reerood baa jira la bilaabay maadaama wadankuna intaas faramood galay maanta wax dambe oo dhiga shacab ka nixiya awoodda kama lahayn marka wax ma arkaa inay tahay lugoyo siyaasadeed iman koobi kara mawduucaasiga runtii xeerka waxaan noro lahaa oo aan ugu tali lahaa oo ugu baaqi lahaa golaha guurtida inay si duuduuba oo bilaabowqa ay ku ansixiyaan waxna yaanay ka saarin golaha guurtidu waa guurti nabadeed maaha inay buuq iyo iyagu ay xisii falanqeeyaan marka runtii waxaan kula tali lahaa oo mar labaad kula tali lahaa inay duuduub ku ansixiyaan xeerka xeerkii baarlamaanka soo dhaafay golaha wakiilada ee guurtida u yimi ee aanu sugaynay shacab ahaan in golaha guurtida odayaashii ay ansixiyaan in ay yidhaahdaan gudi baanu u saareynaa oo ila meereysa cusub baan bilaabeynaa waxaan u arkaa khalad weyn odaygani adeerka ah ee Saleeban Islaam amba Saleeban ka loo yaqaano waxaan leeyahay adeer ummadan iyo dadkan iyo dalkanba in badan bad la meereysato maanta shacab ahaan kamaanu filayn inaad dalkan la meereysato ummada la meereysato waxaan leeyahay nin weyn baa tahay da' baa tahay waqti baa golaha baarlamaanku ku bixiyeen xeerkan inay ka shaqeeyaan waxaanu kaa codsanaynaa xeerka sida uu leeyahay inaad ku ansixiso duuduub inaad ku ansixiso bismillaahi raxmaan raxiim taa doorashooyinka aysa saarna in caqabada laga daayaabay heedo dalku imi ku nafis noqday nafiskaa loo daayo furfurkii caqabada in dalka laga daayo ayay ahayd doorashadana nuuceeda lagu qabto dalka haddii kale uu naga burburayaa dee maanta nabadda wax ka qaalisan ma jirto nabadda ugu wanaagsan nabadda lagu caano maalay nabadda lagu meel maray nabadda ugu qaalisan in maanta nabadda loo daayo doorashada xilligeedii la qabto ayay ila eegtay dee runtii waxaan u arkaa in arrinkaasi way la qalloocan yahay horta inkasta oo dee kulley ay shaqooda tahay inay ka soo baxay ahayday dee bal ay soo yaro munaaqisheeyaan laakiin mid baa su'aal baa meesha taallo oo niyo golaha guurtidu sababta maalinta ay mudakordhin samaynayaanna ay duuduub iyagoo cidna ka soo dooday gudina u saarin sababta ay u meel mariyaan mudakordhinta madaxtooyada uga timaada maalinta xeer
ايم حيدي دمان تنياشي كسو هشيين او مران بينوغي لابا سنادود بو تاقنا مران سياسيات با لابا سنادود تاقنا مران كاسو حقاتي مرحالة دو يا حالة دا عدق ميلا عدق بو غاري آخر كي بيال كميدا بيلا سومالي لان با قدابة سو جيديسي قدابة دي ايا حسبيادا معارض كا ايو مدح تويد وي اقبالين مدح وينوه او قلانشيو قولا وكلا لو قد بيي qolaha wakiilada markaasii xeerka soo waafajiyay guurtidu ee sababta ay muddada ula meereysanayso runtii aniga halka la xunba ku jira su'aashana waan qabaa sababta madaxweynuhu muddo kordhinta maalinta u sameeynaasaana aduuduub aad u meel marisaan maalinta kale ee maxay ahayd qodob ay Soomaaliland oo dhan u dhigtaagayso laydi keenana aad leedin ugu diban u saarnay arinta isweega su'aal midna وأن كبرير يعيه غورت واحد دور مهي مكها قادنيين مدوين كيو قدم بيجي قارهان انتي حكومة تأكل مياه ثلاثة هيسي غورت واحد دور لحالة كل هاي المرونة السياسية واحد قيوين كقاطان مر والب دبرع دور سوينك ويا واحد ده مدة كرديسة مدة كردين تن ده سد الدستور كتالا شروطا إلا ذي حنونا فافا colaado iyadoo colaaday wax ilaa macalada kala saarnaad mu jirri markii ay lahayeen ana shabaan ku dhisinay madaxweynaha laban ku rinay markay lahayeen inta dagaal kala saarnaad mu jirin waxaad moodaysa in nimankaasi ay saadaalinayaan in wadanka masiibooyin u galo wax waxaanu la faafoon jirin dagaal aan jirin ayba dadan muddo kordhinta dabada laga riixaya walaha gurtidu bal waxan qabaa hadii wadanka isbeddel ka dhaco doorashada ugu horeysa cid talada ku guuleysata doorashada ugu rasmi qabana sawirada doorashada golaha guurtida noqoto waa in la diyaariyo xeerkii iyo maxay ahayd shuruucdii golaha guurti ee cusub lagu dooran lahaa golaha guurta hadda halkii ku soo dhawaado aanu umaan bogin waxaanan u arkaa gole majarihii iyo maxay ahayd xilki umada ay u hayeen golo ka leexday golo ka shaqeeya muranada siyaasadda ka shaqeeya golo dadka madax isku galiya قولا دورشة كستينتي سوتشي ده شيء ده سي لبا دورشة سوتشي ده يسنج كسكو سو غريو سي تودو أيو كرادو أيانو قلها واركا قلش شقق جدنيا أو أشيبات كود حيا إلا حد إنتي تقال الله سعي السعودين تقال لا دابري قاي السعودين ولي ميا دارتين مالا يقولوا غورتك هلا يا ولي ميا دارتين يجوا محي هداي جدي يود دري نبضينا ميا دارتين يوا شقون كأن لهاين شقون دوا حكوا صو لما كوا حكوا صو رغطي ما أنت اللي يحب على كورلينا ياون إن لبا قعمدو تهجان واحد كلو أشقا oo maanta wadanka ay mushaar kaga qaataan nimankaas aan u garan maayo arrinkaas waxa la ka filanaa insha Allah in ay ansixin doonaan waxa la meereystaan ba xeerka isaga waxaynu ka leenay horyaala sida loo qaybiyay in loo ansixiyaa inuu nagu taageersanay xaqiiqaduna waxa weeye xeerka hadii la ansixiyo de wixii umada danteed hayd ba laga taliyay hadii la iska indhatirana waxa weeye de waxaan u maraynaa qarnimada in la iska indhatiray oo dadkii shalay laga soo rogay buurta maantana waxa laga soo rogay waxay ahayd uun xeerarka iyo doorashada isasaarka ay la qabto dalku doorasho galo wax kale ka jiraana ma jiraan kulliida maanta wixii dhacay wala socday dhamaanteenba xeerkana waxa hadda xeerkii de Soomaaliya lagu kala badbaadinayaa haduu salaaban dib soo celinayo golaha dib ugu celinayaa warnaya bacadkii marada u dhigayna de waa taariikh xumadiisii uu wariga taariikh wanaagsan waxa ku Soomaaliya muugay haduu soo celiyo hadii kalaba waa isku mid se waxa leenahay maanta Soomaaliya gacantada ku jirta barigii waa la socota wax ka jira halkan ayaan ka dhicin maanta xeerkaasi gacantada ku jireen dadasiyeen kalaba adunba Soomaaliya maanta waxa guuda jirkeeda midnimada u hayo halka marisan u baa leegay salaabaro hadaan qodobka ka dhiibto ama raayigay ka dhiibto arrinka doorashooyinka waxa weeye de tabti lagu heshiyay ee dhexdhexaadinta laga galay ee garanaysaa in dad ragis xaqaamiyay ay ka galeen in loo daayan jecelaan lahaa waliba guurtida aniga oo gobaabinaya inay hal wadadii ay martay inay si mariyaan taa taakeedin lahaa laakiin sidan kale ay ku wadaan inay ka joojiyaan insha Allah in xeerka ha waxaan leeyahay in cid daliil u jeedin maayo Saleeban waxaan leeyahay Saleeban adeer oday baa tahay maanta in aakhirul cib taagan wixii in daliil iyo maxaa ku dhahay canaan iyo hiiftan kulli hore u soo dhamaadeen maanta waxaan leeyahay ilaahay bay tiisa tahay intaad umada iyo aakhiraada ka baqdo xeerkaas sidii lagu heshiiyey ee uu ku soo nabad galay ee uu kugu soo gaadhay isku dhaafay iyo waxba dhibaato dambe iyo qas dambe iyo dalka maxaa ku dhahay intaa yare maanta quudhehe isku sii dhaad sii kala kacayso waxba kuma xarin koley madax meel ka sarreysa la taabtaama jirtee
arrinku de madaxweynuhu buu ka go'aa madaxweynuhu kullay barigii dhawayd si wanaagsan buu de u hadlay oo arrinka ma taqaana u fududeeyay een imikana inta hadhayna aniga waxa la taaysa ugu ma dhameyn kara haduu doonayo arrinka uu daacad ka yahay hadii uuna de doonaynin inuu de wax dhameeyana oo de uu dalka madaxaysu galiyana isagu un baa kullay arrinka joojin kara salaama waa ka sareysa arrinka sida salaama ay tahay salaama arrinka waa ka sareysa marka waxaan leenahay madaxweynuhu deemalaha waa qowda maqashi waxna haw qabanine halana madaxweyne waxa weeyaan maanta waxa ay odayga qaranka adaa wadanka u sareeya wadanku xaalada dagaal buu jiraa ummadu waxa weeyaan dagaal waxa jira weyn oo lagu soo qaaday dalka ummadu waxa weey meel bay wada jeeda arrinkii xurgufti waxa weeyaan markii hore waxa sheegtay inaa dhameysay imkana waxaan leenahay sidii hore ku dhameeyo arrinka waxaan leenahay gudaha yaanay balaayaha inaga furina ummadu dhan ha wada jeesato waxa weeyaan dagaalkaas difaac qaran baa lagu jiraaye difaaceena qaranka arrinka doorashadana waxaan leenahay markii hore madaxweyne de xoogii xiniyo kumaad qabsanin waa si sharaf leh oo maamuus leh qurux badan baa lagugu dhiibay talada waxaan leenahay imkana waqtigaagii jaaniskaagii waa dhameysatay een allah ku barakeeyada inta ragga ka dambeeya jaaniska oo u banee dalkana waxa weeyaan maanta hadii aad si wanaagsan oo fiican oo de aad uga tagto sidii de lagugu wareejiyo aad u wareejiso oo wax taariikhda ku galayso waa taariikh wanaagsan hadii de waxa weeyaan aad dalka burburiso oo qalalaasay iyo dhibaato aad gelisana waa wax taariikhda ku qoran waa wax taariikhda ku qoran waxaan leenahay dalkani waxa weeyaan wuxuu ku soo caana maamulay sutanaasul waxa weeyaan in la wada tashado waxyaabo badan buu ma garanaysaa marka waxaan leenahay madaxweyne waa dhameysatay jaaniskaagii arrinkan adigun baa fududayn kara odaygii qarankaa tahay salabaanna waa dee amar unbuu isagu qaadanaya ama male amar buu ku shaqaynaya haddii la yidhahdo madaxweynuhu wixii uu doonayo unbuuna salabaan ku shaqaynaya madaxweynuhu wixii uu doonayo ayuu ku shaqaynaya waana saaxiibkii haleelna madaxweyne arrinku adigu unbuu kaa go'aaya arrinka sidii hore aad ka dhawaajisa tira doorashada isasaarka baanu qabanaynaa aad dhammaysay saxiixday wakiiladii qoladihii kula soo martay xaggana ka dhamme ururadii iyo ururadii iyo nidaamkii laisku khilaafay wixii hawl ka timi weyn ogne inta somaliland damage ay soo gaadhsiisay hadday dhaqaalatay iyo hadday wax kalatayba waynu garanaynaa marka maanta xaaladii intaasoo dad u kaceen arrinkeeda la dhameeyey haddii maanta haddana halkii lagu soo celiyo oo ay sheekadu noqoto ciir dubulul aan waxaan aaminsan in somaliland gebigeedaba la waayo buur baa la fuulay baa la yidhi waxaan filayaa in maanta hargeysa laysugu iman doono oo hargeysa ay noqon doonto buur lafteeda marka waxaan leeyahay haddii jiritaanka somaliland la doonayo iyo quruxda somaliland iyo somaliland taa dhisantay haddii la doonayo waar saleebaan gaalow ilaahay ha ku barakeeya inaad erin weyne waxatay sagaashan jiro maanta cimri kuma hadhine arrinkaa dhamme waad yeeli weyde dee adeer waa dhammaadkii somaliland saleebaan horta in badan buu la meeraystay maruu golaha la meeraystay iyo maruu xeerka la meeraystaba maruu biyo u dhiganay way jirtay marka waxaan leeyahay horta saleebaanow tani waa tii aad ku kashifaysay mid aad la meeraysan karaysa maaha way ku jiidhaysaa iskaga horbeedh ama gudduu saar ama garyaqaan u saar kan horaa looga soo shaqeeyey waa mid ku jiidhaaya ha ku kashifin adeero adeerkay baa tahay liliga weyn baa tahay in daadu ay wax ku kordhisaaba waxnayd waxba kuumay kordhine saan u aragnay iyo siday bulshada u arkaysaba tani horta waa mid ku jiidhaaye iskaga horbeedh baan leeyahay saleebaan wallaahi xeerka isaarka golahu hore u keeneen anigu dee waxaan aaminsanaa in sidiisa loo ansixiyo oo duuduubka golahu dee ila golaha soo sameeyo soo falanqeeyo sharciyo u eegayo garyaqaanadii golaha soo falanqeeyey in xeerkaas saa lagu ansixiyo anu arkaya anugu aragtidayda laakiin waxaad mooddaa saleebaan inuu hor istaagay maadaama uu dee xeerkii guddi kale u saarayba maanta iyadoo guddi hore soo ansixisay oo hore maxay ahaytay dee loo soo falanqeeyo xeerka wixii dadku ay ku heshiiyeen ahaa dhexdhexaadintii la galay in doorashada isisaarka lagu galo sidaa oo laysul saarabay ahayd laakiin waxaan aaminsanay muran kale un baa bilaabmay guurtida marka hore labada sano muranka bilowday oo doorashada nooca u gashay tan maantana waxaan u malaynaa saleebaan un baa bilaabaya dee waxaan taagan anigu qoladaa guurtida mar walba muran un bay ka shaqeeyaan iyo xaaladda dalka oo in dadku sii kala fogaado laakiin qolada guurtida hal fariin un baan u farayaa ee aanba aadin ku codeeya oo aadin u gacan taaga amba labada gacmoodba ku codeeyo annagu xeerkaas sidii lagu ansixiyey bay ayaa lagu gelayaa doorasho
هدي أديدان ينادينكوا عن سيسانة وحكبة دشانا إنكوا شرعي بكم فردان قرتوا وح الله عليه وشرعي بكم فردان مشرتوا قاله هي شعب كان سواد دورتي البرلمان كا ولبا وكيله شرعي دشنت أيان سيحي كوا صوح شرعي الله هيا أروح الله إني أدمدا ووأدقن كده ترى قرتوا وحوي وأدقن كا أدمدا لقوا عضين يا وحيركي حط الحير كهاتان كهلا السنة واركو حير كا محلا من السنة سلبا ويسك عدي دور كاسوس كعدي سلبان بالله ما يرسل يحل لبنان دقار وكل هالصاعن كوان سحنا وكل سلبان ما أنت ربي يقول دبان وصاريا دولة زمان لنا هدي بربطة سلبان بدهم يجي محبيا وصلوا يا بنان قرنا حير كل قصة شقية سواء القصة شقية حل لبنان قصة شقيين بشهر لك هنا وكله ما يرسلني يولي عبد العظمي سي بي اي أرجيسا